waxaan rabaa sida caadada noo noqotay inaan igu wargelino howlgallada ka socda iyo wixii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgallada lagu sugayay amniga. Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geysta. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynayo gawaarida, oo aan ku soo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, inaga oo ciidamada ku qalabaynay agab u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argagixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa la soo dhigay la soo saaray wadada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana, oo aan ka warhelnay in argagixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneetu ayuu eeg yahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in maxaanku yiraahdaa shacabka ay horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanayso nagu soo wargeliyaan iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqeyn doonaan xoogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada.